dalka oo dagaal lagu ka socday oo dhinacan hiiraan oo karanto dagaalka shabaabka ka socday laakiin waxa ilaahay qadiray inaan meelaha qaar kood na diyaarad ku tagno meelaha qaar kood aan dooman u marno hay'adan aniga maba aqaanin yarka inta loo soo maqaayo iyada wasiiraa ogaay waa laga soo waday meel kale la geeyay maanta arkay wiilkan wax oo ka tare kara male waxaaba aan la xisaabtamin wiilkaas hanti 500 kun oo dollar rarkeeda bas uu ku baxay iyo muxuu ah anfaca saarna baabuurtaas kontanka saarna maanta meel lagu sheegi karo malaha WFP waxaa lagu soo ogaaday musuqmaasuq baahsan inuu ka dhex jiro humanitarian assistance-kii loogu talagalay dadka masaakiinta waxaa la dhacayaana waa teendhooyin buskud iyo raashin yaryar oo dadka tabaalaysan loogu talagalay inaad xilkaada ku wayso diyaar ma u tahay hay'adda sodmo dabadda iyo gobollada ayay la tacaashay war kuwa noo dhow charity begins at home kuwa agtayada degan oo baaba'ay oo ooyahaya in wax la taro oo laga warhayo ayagaa ka sahlan konton baabuur ayaa waxaa laga reeray xamar waxaa la aadiyey gobolka hiiraan oo ay dhibaato ka jirta waxaa lii sheegay ilaa 5 ilaa 6 baabuur oo muxuu ahaa ay weliba wax xasaaran ay ka yaryihiin baabuurka waxaa lagu ijaaray ay ka yaryihiin baabuurtaas kontanka waxaa ku baxday lacag 500 gaaraysa oo imaaraadka ay bixiyeen oo ay ugu tala galeen ayaa rarkeedii baabuurtaas ku baxday haba yaraatee dadkii loogu tala galay oo dhibaataysneedna ma ina gaarin waxaa dhacday in muxuu ahay duurka lagu kala tuurtay kontankii baabuur ma jirin marka qof loo xiray oo mas-uuliyaddaas qaatay ma jirin qof muxuu ahay xilkiisa ku waayey hanti 500 kun oo dollar rarkeeda bas uu ku baxay iyo muxuu ahay anfaca saarna baabuurtaas kontanka saarna maanta meel lagu sheegi karo malaha cid u eedaysanna oo ama hanti dhowr ha noqoto oo muxuu ahay la gaarsiiyey ama muxuu ahay xeer ilaalin la gaarsiiyey ama xisaabiyo guud maanta haddii aan nala soo horjoojiyo warbixin ka bixin kara malaha taas macnaheeda waxaa waaye hantidaas waa la lunsaday waa la lunsaday sidaas aan ku dayna waay xoolaha dowladda iyo xoolaha shacabka soomaaliyeedna saa in lagu deeyo sax ma waa inay mas-uuliyadda meel yeelataa ama qof xilkiisa uu ku waayaa isku casilaa ama qof loo xiraa hoos u eedaysan yahay haddii maanta 50 baabuur oo lasdaba dhigay oo gobolka hiiraa aaday aanan baabuurna laga haynin xoolihii duurka lagu dhacay qof u eedaysana aadna jirin qof xilki looga qaaday ayna jirin waad garanaysaa xanuunka iyo uurku taallada ay ku reebi kartay shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan haddaantana oo aan joogno waxaa dood ay ka taagan tahay 900 oo kiish oo buskud iyo timir iyo wax yar yar oo ay geeyeen ayaa meelay ku baxday aanna la ogeen hay-addu waxay caan ku noqotay inay rarto cunto raashin haddana meelay geysay iyo ciday ku antifacaday oo maanta la leeyahay dadkaas waa nolol ay ku gaareen la leeyahay ma jirto ma jirto xildhibaano deegaanka kasoo jeedo oo inta lala kaashada la yidhi kaalii bal waxaana la ogaada deegaankiini aan geynaynaay ma jirto waa wax lala dhuumanaayo kadibna duurka lagu dayacaayo oo muxuu ahay iiqaad camal iska bax adig wax sidaas u eg waay xildhibaanaha fadhiya gedigoo deegaan ay kasoo wada jeedaan deegaankoodii dad lagala tashtay oo inta la qaaday oo la geeyey oo muxuu ahay la dhihi karo annagaa meel ku ogaanay annagaa bixinay annagaad mas-uuliyaddaas qaadaynaa lama annagu hadda maanta ma aana ogsoon isku ugu dambeyn waxaan rabaa inaan aan su-aalo aan u beddelo hadalkayga mudane gudoomiyaha masiibooyinka ma jirtaa cid loo xiray kontankii baabuur ee aan la wada ogeyn oo nin walba oo meeshaan fadhiya is ogsoon yahay cid loo xiray iyo cid xilka loogu qaaday oo aad noo sheegi karta ma jiraa su-aasha labaadna waxa weeye hadda 30 baabuuraa raray jidkii waa jidkii iskoodka waa iskoodkii oo shalay aad ku dartay
وحنا أودا ماشي شلي بكونت كبابور رولع سيدات رتا يا قالا يا مسؤولية صدن كبابور هذا إذا على شيئين أو محوها هاي الرب عدي مسؤولية غاليس أي على الرب سؤال شيء سيد حاد وحاوي ما لو ذاك تحولها اسم غنو أن تهمينه هانتي لوكي يوم حوها حسابي يقول يحل إرالين أنت ما لو ذاك مايا هدي أي مايا تايم حد ولو ذاك ويس سؤال شيء إذا فرات مر هدي حولها أنت أصليك يدي عادي أنت أصليك لما نقبل لك سويريش وأنا أقول لك يا رما قلنا سوغاريش مر هدي أي جرت ديار موتاي إن كوي تحلكا أما بارلمان كتبو إيريسا خصم مايو أما أديك بعد شو عسيشي إن الحلكا كوي ديار موتاي طبعا كجوابيستي يا أبارتي يحلقي أدي أدو لو قلت لك على مي وإلهي نقبل باتشي مجاعو قرك لو كري أو هذي رنتي قرك لو سراي أي على قبل بعدي سيدي لو قبل بعدي طبعا إلهي نقبل بعدي لكن garab istaag umada Soomaaliyeed hay'adda maareynta masuuliyadinka iyo guud ahaan dawladda Soomaaliya oo iskaashanayo iyo dawlad goboleedyada waxa la gaaray meel kasta oo la gaari karo dalka dabcan uu kala xirran yahay markaasna waba ka sii dareen dalka oo dagaal lagu ka socday oo dhinacan hiiraan oo karanto dagaalka shabaabka ka socday laakiin waxa Ilaahay qadiray inaan meelaha qaar koodna diyaarad ku tagno meelaha qaar kood aan dooman umarno oo aan sidii ma taqaana xeeta jasiiro karanto diyan dooman kararno إلهي وحو كان قدرتي سين حلقاس اللي قصوا بتبادو لكن نصيب دره دلك الصومالية أو مرنا أبار بعن أود حيسو مرنا فتحات أود حيسو جوجي وحد عضي ودواء فتحات عن عضي فتحات يد عضي جوجي وحي عدنا كلفتي هنا يبردوين يبار دارة فرق سامل مجارين بدل كرتوا سامي سل لكن بردوين يبار دارة ودرها هنا يهدنا أي أي دباتوي هو كيسد جوجي سيد طبعا نسجنا والله جون والله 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 جه هول قري إلهي نمت غنا ونسوب الداشي وعرى مركب وحير أو رنتي أدى ما نديت كذا يشقون كي قبل يساع أو أي كم تها رنتي الرماهن وأكتي نضلك على جحصة يا دبات كويسو هي أدى يدون جرينين بيل وحنو ملين يا أغسطس 2022 أنا لما جهاوي أكتوبر لبعتني السجال وحد عقار حي زوب أو لو يقان زوب تو أو هي أدى إشقاء ألوس كجشي قرح حاسي أو رنتي داوي أدى دتك أما نروح نقضي دمائن سدح بقول صدني أفر دعوة أو لمشروع إيجاري سي بقول تمني السجال دعوة درنا يكجرن أدوا كهول كشيء دعوة إذا قاركود إلى إيو سجال دعوة دي بدأ الله قاضي وحاكمر برتهانتي آت أفر بدن أو جريو إيو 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 باور إيو حكسرة أدوا طبعا هو شاسي وهي كجشي كارين وين كجشي انت كقبكرتو اي كقبتي وهي رجي سري صدتكي وها امده الصوماليه لاغا اسكو درين او رنتي اي هيئه يو غدي markaas ay dowladu soo aasaastay loo sameeyay ayaa runtii looga jawaabay waan rabaa runtii inaan iidana xuso dalka qaraaxyo ayaa ka dhacay oo runtii dhibaato weyn ku hayay waxa kamida qaraaxii caanka ahaa oo كدا عي بلدوينة وسدح قرح أي كدا عضي وكوريا لواتن قفود أي هي أدو كسو قاضي أو داوعة محاس أو رنتي قرح سينا أو قرحي أي كدا عين أو صدن إيو لبق قفود لغسو قاضي بولو برتو أو يدنا قرحي أي كدا عين أو تطبق قفود لغسو قاضي جلالقسي أو قرحي كدا عين أو يدنا تطبق قفود لغسو قاضي قربهاري بار دير ودهان داوعة إذا لسو قاضي حلقاسي لو بقول كنتن إيو سدح داوعة أو رنتي القرن دبات أوجز تعيا هاين waxaan runtii inaan meeshan ku xuso waxa jirtay iidana dalku dhibaato oo u galay meelo badan loo gurmaday sidii magaalada Laascaano dagaaladii ka dhacay dhibaatooyinka dhacday iyo culayska ka yimid dadkii soo qaxay gurmad xoogan ayay hadu ka sameysay waxaan rabaa markaa inaan runtii wixii faahfaahina oo arinta ilniinada markay soo dhawaatay oo xaaladeedu ay timiday waxaan bilaawnay ka digis xilli horan ka sii dignay waxay la joogo khabiirkii hay'adda oo waxay la joogo agaasimihii ka digista halis wadareedka hawshaana runtii asagu u xil saaraa waxaan rabaa in ma taqaana waxa uu ahay madal gudoomiye oo hawshiisa ka yiraado waxa asagu la joogo maareeyihii xaaladuhu markay saano kale u dhacaan
ninka ka digay ma ninka asagana ka jawaabay oo maaray xasan ciise asina joogo oo ka jawaabista lahaa asagana wixii laga qabtay iyo howlii laga qabtay rabaa inuu faafaahiyo saddexdi ama shan iyo tobankii sano ugu dambeeyay wasaaraddu iyadoo ku igmana hawlo aan sharci ku dhisnayn ayay shaqaysaa wasaaraddu sharci noocee ah ayay wasaaraddu sideedaba mudan wasiir ay ku taagan tahay goormuuse soo baxay waa su-aashayda koowaad marka la eego waajibaadka wasaaradda ama sida ku qoran mareegta wasaaradda wasaaradda kuma xusna hay-adda masiibooyinku inay hoos timaado sharci noocee baa labadiinan isdhinac fadhiyaa a iyana ku wada shaqaysaan waa su-aal kale oo meesha taalla oo u baahan ma digreeta madaxweynaha ma digreeta xafiiska ra-iisul wasaaraha xaggee bay ku qoran tahay inaan labadiina hay-adood aa sideedaba wada shaqaysaan su-aashayda saddexaad mudane wasiir soomaaliya waxaa ragaadiyay waa musuq maasuq baadhistii internal baadhiskii un-tu ay samaysay ee ugu dambeysay bishii august july w f p waxaa lagu soo ogaaday musuq maasuq baahsan inuu ka dhex jiro humanitarian assistancekii loogu talagalay dadka masaakiinta waxaa la dhacayaana waa teendhooyin buskud iyo raashin yaryar oo dadka tabaalaysa loogu talagalay waa la joojiyey caawimada kadib haddana dadaallo fara badan oo hay-adda iyo wasaaraddu ay sameeyeen bilaabis baa loo sameeyey ayaa dubbaa haddana loo bilaabay oo hay-addu waa sii daysay ma noo sheegi kartaan dhibaatada intaa le-eg ciddii loo qabsaday mas-uuliyaddeedii yaa qaatay maxkamad noocee baa la taagay mase u malaynaysaan haddaan waxba laga qaban cawaaqibkan aynu maalin walba ilaahay ka baryayna inuu inaga dulqaado inaanu inaga dulqaadayn inta marakanaaca iyo laxada iyo kartoon loogu talagalay dad masaakiina waa su-aashada saddexaad dhisidda golayaasha degaanada horumarinta dowladda hoose iyo tayeynta golayaasha degaanku waa doorka ugu muhiimsana wasaaradda muddadii wasaaradda aad joogteen wasiir ma noo sheegi kartaa hal degmo oo la sameeyey gaar ahaan goobihii laga xoreeyey al-shabaab haddiise aan la samaynin waa maxay 18 bilood sababta loo sameyn waayo door intee le-eg bay wasaaraddu ku leedahay dowlad goboleedyada marna ma la shirteen wasiirada arrimaha gudaha ma jiraa door federaala oo ku saabsan doorashooyinkan laysku haysto ee hadheeyey dowlad goboleedyada marka la eego jubbaland puntland koonfur galbeed iyo goobo kale oo soomaaliya doorka wasaaradda federaalku muxuu yahay marka laga tago maamul dhiska doorka ugu muhiimsan ee wasaaraddu waa dib u heshiisiinta degmo wal iyo gobol kasta oo soomaaliya ka tirsan dagaal baa ka socda maxaa maanta bulshada soomaaliyeed aad u sheegaysaan ee idin qorshaha haddaa wasaaradda tihiin ee lagaga hortegayo dagaalada bulshada ka dhex jira iyo dib u heshiisiinta su-aalahayga intaasaan kusoo koobayaa dubaha aan sitana kolley uma jeedin wasiirka inuu ku dhaco laakiin haatan adaa meesha iskeene waxqabadka laga rabo marka aad u ballaaran yahay oo marka la fiiriyo waajihada keliya ee rasmi ah ee ku takhasustay waxaan rabay marka inaan weydiiyo dhowr su-aalood oo ajendaha ku saabsan su-aasha ugu horta waxay tahay sanadkii lasoo dhaafay ama kan hadda lagu jiro iyo ka soo socda wax badan kuma kala gadisana ma jiraa marka siyaasad dhammaystiran oo lagaga hortegayo daadadka in lagu xadido oo loo in la raadiyo ay tahay xal waara oo kama dambaysa daadka maxaa keenaya daad waxaa keenaya biyaha soo fatahaya biyuhu markay soo fatahaan waxay u baahan in loo sameeyo loo diyaar garoobo biyihii meeshay mari lahaayeen iyo qaabkii in loo diyaar gareeyo horta xal waara ma jiraa midda labada kaletana oo muhiimka tahay waxay tahay xilli waxaa la rabaa waxay dhahaan loo yaqaana al-indhaar al-mubakir ama digniin hore hay-addu ma leedahay wax digniin hore ah oo xilliyo hore culimo ama dad aqoonyahan u ah oo sii saadaalin kara waxa soo socda ma jiraan oo dadkaasi looga dabar looga horta arrinta iyada su-aasha aan weydiin waxay tahay dadka ku barakacay ama dadka ku dhintay ama hantida ku burburtay wax tira kooba oo hay-addu ay ka samaysay ma jirtaa arrinta iyada webiyada deegaanada ay marayaan
مدها دصدن سنة باب آني كجرين مركا ميل وحاللي الشباب هايستو ميل وحاللي متقانا رير هبلوه الدقن وحان وح او قرن ماء معها وحال ربا وحان وحان وكال مركا يدعان الديود اللوقي الان صدا وحبون دقسو مرك اوغر هاي صورت هبار دمانتي سوا وحال هاي واردمو مرك اوغر هاي سماش إلا نبضي هورتو oo ciidan baahidan ka jawaab la helo wixii la daadinay dadka siinay wabiida gudbinay ama doonka ku gudbiyo oo meel kasta meesh ku aadan diyaarada loogu daadiyo laakiin masiibo qaran in degmada inta uga hadalna qaladayn ugu tahay waxa waa masiibo qaran waxa la raba qaranimo in lagu wajaho ciidan la geeyo meeshaas gobolka jubada dhexe 7 sano cid ka warqabtay mala 16 sano ka soo wareegtay abdullahi markuu ka degay ilaahay hadda qof og ma laha dadkii dagaay ever way waa dhamaadeen wixii ku hareeyna waxa waaye kuwa haddii la sheegay oo wiilkan dhahay way ka soo carareen dadka laga soo cararay naftooda horta waxay ku noolaadaan ma rabaano ku cararay ku la soo cararay soo bani aadan leey maaha meesha istimir laf baa ku jirto dhibaatada meesha ka socota waxa waaye barakicin qofna haysta Soomaali jooga oo dowlad heblaahay la dhaho oo nagu soo duushay malaha anagaas haysano ee waxaan qarnaa inta loo wajaho meelaha ciidan la geeyo dadkii wax soo saarka way wax saan loo galay Soomaaliya oo dhan waxa laga quudinayaa banaanka baraa ayada qaxooti ah abaarti daba dheer hadaa inina inta soo istaago xudhay ninkan wuxuu ku hadlayaa ma aqaan dadkan waa dadkii idan quudinayaa wax soo saarka lahayd dawladnimada iska lahayd oo luqadaas ku hadlayaa oo dalxiisiida lahayd oo badda lahayd oo wabiida lahayd ina aflagaadaysan Soomaaliye waa waxa waa qalad ah ku jirtin sa dawlad ku noqonayna hadaas ablagaadeeno ninkaas sanka weyn oo maayada ku hadlay oo sanka dhuubna maayada ku hadlay ah Soomaali dawladnimadeed iyo deegaanadeed iska leh 8 gobol oo degaa maay inta kalaan 10 digta ana maanta runtii idin sheegay ma aha baarlamaanka dhexdiisa in aan isku aflagaadeeno oo qoomiyadahan calool xumo lagu rido aan qaranimo ka shaqeyno koow waxaan aniga aan leeyahay arintan hay'addan aniga maba aqaanin yarka inta loo soo maqaayo iyada wasiiraan ogaay waa laga soo wadaa meel kale la geeyay maanta arkay wiilkan wax oo ka tare kara male waxaba aan lala xisaabtamin wiilkaas madaxweynaha qaranka ciidan ha ku daaday meel walba qaranama aan wajahan annaga xildhibaanada baxayno meel kasta wax la geynayaan xildhibaano isku dhafa aaday oo wax ka qaybinay maaha waxaan hadda waxaan wax yar yar maaha buundo male meesha xeerta doomo loogu gudbo ciidan dabaal yaqaan oo ciidamada badda loo soo tababaray ee la geeyay rabtaa waa xeerta kumaandos inay tagto oo dadka dilay disho waxaan qarannimaa loogu wajahayaa diyaaradana lagu daadinayaa ciidamo qaran ixildhibaano qaran inay ku baxaan waay waxayna qusaysaa qarannimada wasiirka arrimaha gudaha ka bilow up to ilaa madaxweynaha prime minister dawladda waa inay iskugu tagtaa masiibo qaran markay dhacdo sidii gargaarka abaarta dadka loo samatay dhici dadkan la rabaa in loo samato bixi meel kasta oo Soomaali ka mid ah biyaasaas uba buwa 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 u lahay waa u jeeday gobolka Bukoolna wabi ku yaala weligiis biyo fariisteen waa ka sawabiya ka dilaacay hadda biyo maraay oo ilaa ay hadda ka qulqulaay sina u maleeyay in biyahan biyo meel laga soo daayay waay ma biyo da'ay ma aha biyo da'ay meel laga soo daayay biyahan taasna meel markeeday leedahay qarannimada aan idiin sheegay ka mid tahay wadamada wabiyada maraayaan ee wadamada dariska ah biyaha qulqulka ah qof kaligiis xiran kara malaha waa lagu wada dhaqmaa hadhowna dadku soo deyn karo taasna igada noo qaabilsan in aan loo doortay hadda oo wax ka keeni karo waxaan walaalayaalow masiiba dhacday masiibadaas ha la wajaho qarannimana ha loo wajaho madaxweyne meesha ciidan geey jubbada rax ciidan ku daadi gada ku daadi xuduudada saaxir annagana waa baxaynaa dadkii aan quudino meel hal qof aadi kara malaha meel hal qof u dhaqaaqi kara malaha waa inaan ku wajahnaa maamul iyo ciidan iyo qarannimo oo buundooyinkaas degdeg loo dhisaa maamul iyo ciidan iyo qaran inaan ku wajahna waay hay-addan aniga inaan la hadla maaha wasiirka arrimaha gudaha la hadla ani asaa kowka eh waxa gudaha ka dhaco hay-addan waxa waaye hay-ad yar waxay naga taraysa malaha dhiig joojinay gashaa dhiig joojin meel hadday diyaarad wax ugu daadin kartaa ugu daadiso intaasay gashaa iyada xildhibaansareed mar hore waana ka baxay aniga mar hore gudoomiye iga raalli ahaa may soo gabagabey ku socon waxaan ku gabagabeynayaa
إن قرن ما أرنتان لو وجهه الله وضبحه أضدك تماما يجيلها سارن أن آدم أن هذا أسقف قرن إيه أيضا لا محيطها برام مستر نهار سعودة وزيرك أرماها قوة نهار سعودة وين ماشي آدنا ودن مدان لقو تمانا ودن كان لقو تمانا معها هاي أذهب لي محا أنت جيسي إن ديا دون يلا راي أو ديار الله ساري أو شن كنو دولار هل كي ديار الوكري شن كن العكير أي دد بدن أديك سن لها لأنه دد كي وحسمين تروات شوغان مركا سؤال بيغا أهيد ما دد كي بإسكد أي هاوشي مثل مدانا فضوضاتي دد كي وبياش الدقن وحاسكو شغي سن ترين انتي أقبا أقب maxaa loo wargelin waayay xildhibaanada deegaan doorashadu tahay meesha wax la geynayo hayay maareeyuhu wuxuu yiri waana xaq buuna u leeyahay maamul goboleedkan ku wareejin maamul goboleedyada waa la isku gacan bidixayaa federaalkii iyo awoodii iyo xisaabtankiina waa ka fog yihiin haddii aad la tashan lahaydeen xildhibaanada laga soo doorto deegaanka qaybtay loo ogaan lahaayeen warkay soo celin lahaayeen dadkay wargelin lahaayeen waana loo hoggaansami lahaa waxa iyagu ay qaybinahayaan ama ay marqaatiga ka yihiin maxaa yeelay dadkii mas-uul federaalka xildhibaanada ahaa ka ay kuwa lokalka ahay dee ninka qortay oo wax siiya unba yaqaanin laakiin maadaama ay macaawinadu ka imaanayso dowladda federaalka inay xildhibaanadu tagaan aad wargelisaan waa soo jeedin waaye maay qasama waxaa jira barakacayaasha kuwa dabadda kaliya maaha magaaladan aan joogno dad baa ku kadeedan oo tirada ka batay oo roob ugooda galay oo ku dhimanahaya anugu ma maqal wax inta u gurmataan malaha kuma qorno buugga hay-adda sodmo dabadda iyo gobollada ayay la tacaashaay war kuwa noo dhow charity begins at home kuwa agtayada degan oo baaba'ay oo ooyahaya in wax la taro oo laga warhayo ayagaa ka sahlan oo haddii taynooyinkaas loo waro way iska noolaan lahaayeen dadkooday weydiistaan macaawino iyo in loo tabaruco marka intaasi labada su'aalood iyo taladaas oo jeedintaas kaliya baan u istaagay waana mahadsantihiin وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطر عيادة جدا دمانية ديت سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالك تاج بانجيغا إيادة جيس جاسين تا أكو سوف تقلين عيانا صومالي قيمة جو كسوغ الكرتير وفي وعاكو استعمال كرتا وده عدالك إدافع الدوني ديت وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا